hadduu rabo deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo xamar oo uu halka soo fadhiisto oo waa inuu ogolaado waxa ka horeeya oo idil shuruudaha asaga hor yaala ma inuu 40 sano gaaray inuu maskaxdu fiyowdahay inuu kan yahay inuu tartamo iyo waxa ma waa inuu ogolaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dalka oo idil meel walba degi karo ka shaqayn karo Puntland inay fadhiyaan mas'uul ka yihiin amniga guud ee dalka laba waa inuu ogolaado inuu wax shuruucda iyo awaamirta iyo wax dalka u degsan inay ka shaqeeyaan waa inuu ogolaado in barnaamijyada يعني isdiiwaangel waxaasoo dhan waa diiday kadib haddana waa idin xoolo ma jooga meeshan waa gartay meeshan dadka jooga xoolo ma aha moogta deni halkan noo soo dhaafi maayo sababtu maxay tahay dawladii u diiday haddaan rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu sameynaya halla kala taga muu dhihi rabaa subaxa يعني ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro يعني shabaabna soo fasaxo deni halkan noo soo dhaafi maayo in laga ogolaado inuu airport ka soo daga xataa maaha ugu dambeyn waa lagu kala yaacay shirkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socday dadka Soomaaliyeedna waa ay sii saadaalinayeen raga qaybtood guul haaf ah ayay joogaan halka qaybtoodna guul weyn ay ka soo gaareen kulamadii barnaamijkana ayaan idin kula wadaagi doonaa qorshayaashii mucaaradka hurdada u diiday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday intii uu socday kulamada waxaan mowduuceena ku duqaada dhigi doonaa oo ku dul istaagi doonaa maxaa xigi doona xilligan mucaaradkii shir ayay qaban doonaan waji badbaadina oo ay eed dusha kaga saari doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guud ahaan waxaan macluumaadyadeena ku dul istaagi doonaa macluumaadadii maantay maxaa ka dhacay fila Soomaaliya maxaa la isku maandaafay kulamo la isor fadhiyay saacado badan dhinacyaduna markaasi ay dhan walba doodo kulul ay soo bandhigeen ee waxyaabihii la isku fahmi waayay dhammaan macluumaadaasi ayaan idin la wadaagi doonaa saaxiibayaal soo dhawaada waa habeenimo ay sii baxayso 22 February Axad sanadka 2026 dhammaantiin waxaan ku hormarayaa waa la kala yaacay waana lagu soo kala dareeray qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu filayay horta marka koowaad waxaan ka afeefanayaa waan idin sheegayaa idin cadeynayaa in dhammaanba wax meesha isugu tagay ahaayeen rag dantooda u darban ma jirin cid dan Soomaaliyeed ka shaqeynaysa shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood waxay dhibana u yihiin qabiilka ragga meesha isugu tagayna dhammaantood nin walba dantiisa ayuu watay shacabka Soomaaliyeedna iyaga xarga ku xirayo waxay xakamo uga dhigeen qabiil iyagaana shacabka Soomaaliyeed ugu talagalay sidaas inay noqdaan masiirkoodana iyagu ay ku gorgortamaan arintaas waan idin xaqiijinayaa ma jirin dhammaanba dhinacyadii maanta isugu tagay fila Soomaaliya cid danta Soomaaliyeed ka shaqeynaysa xilli abaara kulul ay wadankeena ka jiraan xataa iska daayay xataa lama soo hadal qaadin abaaraha iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta aynu u soo gudubno markii haddayna danteena ka shaqeynay aynu ka hadalna dhinacyada ishaya waxa markaasi muhiimka ah in laga ogaado kulamadii maanta dhacay waxyaabihii la isku mataqaanay laga wada hadlay ee xilligan xaalka halka u maray walaalayaal horta marka laga soo tago abaarta Soomaaliya waxa duulaan ku ah col dalkeena raba inuu kala gooyo markaynu eegno danaha raggan oo dantooda ka shaqeysanaya haddana waa inaynaan iska indhatirin warbal horta yaa inaga haddaanahay shacabka Soomaaliyeed warbal maalin unbaa siyaasiyiin danteena ka shaqeynaya imaanayaane war horta bal yaa xoogaa u soo dhawaynaan dhammaan horta raggii meesha isugu tagay ee mucaaradka ahaa dowladda shisheeye oo qatar ku ajiritaanka Soomaaliya ayaa gadaal ka taagnaa wixii ay meesha la tageenna wax ummadda Soomaaliyeed ka gadmayay ma ahay waxa cajiib ah in mucaaradka oo xaaladdu ku foradho oo ilaa ay shalay xataa kulamadii baaqday waayay qorshe ay ku midaysan yihiin oo ay fila Soomaaliya ula tagaan ama hanaan doorasho ay ku midaysan yihiin in maanta iyaga ay rabeen in shirku fasho maxay sameeyeen way soo tageen filada imaadeen saakay waxay dhaheen xasanow ilaa qoorqoor iyo lafta gareen iyo cali guudlaawe ay doorashadii Axmed Madoobe qabsaday bal u fiirso doorashadii boobka ahayd ee Axmed Madoobe Kismaayo ku qabsaday
iyo tii boobka ahayd ee dani mucaaradkiisii uu soo boobay ee gorowa dagaalada ka dhacay ogeydeen ee xildhibaanada uu boobay isagu madaxweynaha ku noqday waa inay qabtaan nimankaas xasan sheekh maxamuud wuxuu ku yiri yaa ujeedka ay ka leeyihiin waxa weeye haddii qoorqoor lafta gareen iyo Guudlaawe xasan sheekh maxamuud la garab ah ay horta doorashadii Axmed Madoobe iyo dani qabsadeen ee boobka ayadoo kale ay qabsadaan sidaas ku fashilmaya qorshe fil Soomaaliya ee wadi qof yocod oo xasan sheekh maxamuud way garbatirayaan garbii bay ka xayuubinayaan maadaama raggan ay ahaayeen rag saaxiibadiisa waa mid labaad waxay faragelin u helayaan doorashadaas oo shakhsiyaad ay wataan ayaa ku loolami kara oo ragganba meesha waa laga xayuubin kara ama iyaga heshiis ama dhiil la gelaya haddii qorshahaas hirgalana fil Soomaaliya madaxda saddexdaas maamul goboleed way kala shakinayaan xasan sheekh maxamuud wuxuu ku yiri walaalayaal war horta intiinaan ka hadlin galmudug iyo hirshabeelle iyo koonfur galbeed idinku afayeen oo tiidinay madaxweynayaal bay leeyihiin madaxdaasayna u taalaayay horta intiinaan ka hadlin qorshe doorasho oo aad diyaar la tihiin oo idinku isku soo afgarateen ma haysan xasan sheekh maxamuud ciyaar maskaxeed buu ciyaaraya oo siyaasad cadawgaaga saar mas'uuliyad uu san qaadi karin soo u wareero mas'uuliyad iyo dhanba iyaga saaray wax walbaan diyaar idin lahayn warbal horta qorshe doorasho oo aad xal diyaar ku tiin ma jiraan xasanna wuu ogeynaysan raggan heshiinay waayo damacyada danina wuu og yahay nimankan mucaaradkan wuu og yahay danina inuusan sheekh shariif ka aqbalayn doorasho aadan soo boobayn dalka ka dhacdo wuu og ما سيوهين ما يهرت غارغاريو لفت جرانيو Guudlaawe iyo doorashaha qabtaan sayuhayeen ba waqtigii dhacay salaad baa la kala aaday sidii baa lagu soo kalay nimankaasi shirkiisaas oo soo baxay fil Soomaaliya waxay ku adkaysatay oo yiri nimankaasi doorashadooda iyaga yaqaan qaabkii u qabsanayaan waa madax maamul goboleed shacabkooda ku qanacsan oo raba lafta garaan iyo qoorqoor iyo Guudlaawe soo magaalooyin ma xukumaan soo baydhabo iyo jawhar iyo dhuusamareeb ma joogaan war miyaynu u jeednaa hadda qayla ka soo yeedhay dhuusamareeb mucaarad qoorqoor kursiga ku haysta maya war ma u jeednaa mucaarad lafta garaan kursiga ku haysta waa maya war mucaarad Guudlaawe kursiga ku haysta waa maya maxaa idinka idin muuqda ujeedku waxa weeye haddii doorashada saddexdaas maamul goboleed ay noqoto mid dadban oo boob ah doorashada Soomaaliya boob bay noqonaysaa xasan marka wuxuu isleeyaysan wadanka ugu furday uu ka hortagay dhaqan xuntiin biyo wuxuuna ahaa qorshay hurdada u diiday mucaaradka habeenadan oo dhan la wareegayeen ee laga fashilay xasan waa nin aad u maskax badan oo ogna meesha ay mucaaradku ka soo gali karaan ninkaas waa iska moosay nimankii runtu u sheegay waa xadgudub buu ku yiri madaxdaas waa madaxdan lamida Axmed Madoobe iyo Dani bay lamid yihiin walaalayaalow Danina raacda maxaad qorshay haysan ilaa qorshe kale ma hayaan waa isaga soo tareen waxa caadiba markii oo aan aad ula yaabay oo gaf ah waliba in Axmed Madoobe iyo Dani ay aqliga ummadda Soomaaliyeed ku ciyaarayaan bal doorashada lafta gareen maxaa ka galay warbal Axmed Madoobe oo leh doorashaha qabta lafta gareen iyo Guudlaawe walow isagu uusan ku dhiireen oo Dani hadalka lahaa Axmed Madoobe waa isagoo kama hadli kara doorasho waayo wuxuu meesha ku joogo isagoo bal ka war ولحمد أدو مدورة شاد قوات لفت قرن هدو سي جوجي هدو دورة شقب سنة محاكا قلي أدو مياه دورة شقبات منك قدام بي كلها ترتوي هنا دايرك الياس بدل قبو سماح الكيف كويح بل دني أساقا قرانا يو بل واحد معارض كيسي أو قلادين بوبو كو صبح يساقو هذا قيل بان بوهي لله بل وابا نين دورة شادو هذا بوتلان أو باب كاهي هذا معارض كيسي واقن عين لكن حتى أحمد مدوبة أودي واي إن حتى رجع لا ترتمى يقنعيه ودام يدور شوين فيجا كدعان لكن معارض فيلم بالله معارض حتى أحمد مدوبة واي ويستقل السفر ودور شيء أمالي واي والبو يسكو صحرا خبر بو هل كان اسكدغا صدن يافر عد بكو غوليستay ولا ما كنت اللي عد جبلان بكو غوليس marka Axmed kaasa wuxuu leeyahay qoorqoor doorasho qabto oo lafta garan haday rabaan ma qabanayaan sidaadoo kale u sii joogayaan hay waxa dhibaato ay ku jirto waa cajiib waxaan maqla jiray maroodigu takarta saaran ma arkay tan takarta saaran buu ark waxba kama galan nimanka waa ku ciwaabeen meesha halka markay joogto
fila Soomaaliya intaan idin la wadaagin qorshayaasheeda nimanka mucaaradka kulan bay biri qaban dhaleecayn ummadda Soomaaliyeedna waa ogtay islaamkiisba ogtay annagoo in ragaan dhamaantood siyaasadda ay ugu jiraan